wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ayaa saddex maalmood ka hor soo saartay warqadan oo ay sheegtay in ay shaqada ka joojisay hay'ad lagu magacaabo Somalia Stability Fund oo ka hawlgasha dalka, taasi oo xarunteedu guudna ay tahay magaalada Muqdisho. Warqadan oo ku saxeexan yahay wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta Injineer Xuseen Buuni waxaa lagu sababeeyay in hay'adani aanay dalka ka fulin karin howlaheeda shaqo, isla markaasina ay dalka Soomaaliland ka baxdo. Go'aankan ay soo saartay wasaaradda qorsheynta ayaan ilaa hadda la fulinin, iyadoo warqadana ku taariikhaysan 1/7/2019 kasoo baxay wasaaradda qorsheynta, balse hay'adda Somalia Stability Fund waxa ay sii wadataa howlmaalmeedkeedii shaqo ee ay kaga howlgelisay Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey shir oo uga socda hay'adda iyo dhammaanba howlwadeennada ka howlgala hay'addaasi Somalia Stability Fund. Telefishinka Star oo isku dayay maanta in uu wax ka ogaado go'aanka iyo hay'adda weli shaqaynaysa sababta keentay, waxa ay sheegeen mas-uuliinta hay'addaasi oo shir uga socday Hotel Ambassador wax faahfaahin ah warbaahinta la wadaagi doonin, isla markaasina aanay arrimahaasi ka hadlaynin. Wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo isku daynay inaan wax ka weydino arrimaha go'aankani u socon waayey ayaa noo suurtagelin kadib markii mas-uuliinta wasaaraddaasi ka gaabsadeen. Maxamed Xuseen, Star TV, Hargeysa.